waxaan ka xunnahay oo maanta u soo istaagnay xariga loo geystay walaalkeen wariye Cali Nuur Salaad oo isleenahay sida loo maray ama wadada loo maray inaan sax ahayn Cali Nuur Salaad waa wariye la yaqaan magaaladan ka shaqeeyay xukuumadda ka shaqeeyay in jidka gaari Cabdi Bilaal looga qaato sida nin baxsanaya waxaan isleeyahay waxay ku tahay ihaano waxayna ihaano ku tahay saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa intaa dheeriya sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay-adaha amniga oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta darbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la publish gareeyo ayadana waxaan isleeyahay waa in waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa ayadoo ay beryahanba soo wadeen oo kala hadlaynay haddana maanta waxaa u dambeeyay ninka la yiraahdo Cali Nuur Salaad waxaan leenahay Cali Nuur Salaad waxaan uga baahannahay inuu helo cadaalad sax ah waa inuu cadaalad helo xorriyadiisa helo qofka marka la xiraayo waa in ay waaran loo helaa haddaan waaran loo helin waxaa muuqato inay noqonayso qof kasta in jidka laga wato waxaan la hadlaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane madaxweyne dhowr arrin dhowr mar baan kaala hadlay arrinta saxaafadda waxaan kugu celcelinaynaa wax kale maaha mas-uuliyaddii dalkan iyo dadkan adaa haya biriada lagu weydiinaa waxaan leeyahay xukuumaddii ama dowladdii xilliga uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadda waa la dhibaateeyey buuggii kuu gelaysaa mudane madaxweyne dhaqanka saxaafadda lagu samaynayo wax la aqbali kara ma aha arrintaas waxaan ka nahay cabasho codsina waxaan u diraynaa hay-adaha cadaaladda inay ninkaasida ugu dhaqsiya badan ee cadaaladiis cadaaladda uu helo oo la horgeeya maxkamadda cadaaladna uu helo waa hubnaa ninkaa in la dulmiyo xalay wixii dhacaya xalay oo aan aragnana wax loo dul qaadan kara ma aha annaga sharciga kama weynin sharcigan ku hoos nool waa ixtiraamaynaa waa dhowraynaa ha helo walaalkeen cadaaladiisa waa mahadsantihiin waafi waa applicaton casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus jeb xawaaladda taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo deg Play Store ama App Store waafi isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah